Ganacsadaha u dhashay dalka Australia, Gary Lyon, ayaa weli aaminsan in ay ahayd wax aad u xun inuu shaqadiisa xilka maamulka sare shirkadii uu u shaqaynayay uu ku waayo in uu xiriir jaceyl la yeeshay mid ka mid ah shaqaalaha. Balse markii dambe si wanaagsan ayay ku dhammaatay isaga iyo Tamra. Waxay isqabaan 12 sano, waxayna isku dhaleen gabar 11 sano jir ah oo lagu magacaabo Charlotte. Lyon iyo xaaskiisa waxay magaalada Brisbane ay ku leeyihiin shirkad, wuxuuna sheegay in uu ku farxi lahaa haddii laba ka mid ah shaqaalihiisa ay isjeclaadaan. In yar xitaa ima dhibteen, ayuu yidhi, haddiiba aysan saameyn ku yeelanaynin shaqadooda. Mr. Lyon ayaa la soo xiriiray BBC-da kadib markii uu akhriyay sheekada ku saabsan in McDonald's ay shaqada ay ka tireen madaxii shirkadda Steve Easterbrook kadib markii uu xiriir la yeeshay mid ka mid ah shaqaalaha. Shirkadda iibisa cunooyinka fudud ee laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa sheegtay in Mr. Easterbrook uu khilaafay shuruucda shirkadda. Arrintan ayaa tooshka ku iftiimisay dhibaatooyinka ay shaqaaluhu la kulmi karaan haddii ay xiriir jaceyl ay ku sameeyaan goobta shaqada, gaar ahaan haddii uu midkood ka xil sareeyo kan kale. Kiiska Lyon, haddii aan eegno, wuxuu madaxa ka ahaa shirkad samaysa albaabada iyo daaqadaha. Wuxuu xaaskiisa hadda la kulmay mar ay ku soo biirtay kooxdiisa iyadoo ahayd xiriirye mashruuc. 3 ilaa 4 bilood kadib way isheleen. Mar walba waan jeclaa, iyadana wax yar mar walba ii sheegi jirtay in ay iga heshay. Sidoo kale ayuu yidhi, halkaas ayayna ka bilaabatay. Markaas waxa uu jiray 41 sano, iyaduna 14 sano ayay ka yareed oo waxay jirtay 27 sano. Markii hore qarsoodi ayay ka dhigeen xiriirkooda, kadibna waa ay shaaciyeen inuu xiriir jaceyl ka dhaxeeyo. Ma rumaysan kartid inay dadka kale dhib ku qabaan, balse waxaa soo baxaysa inay sidaasi ay tahay. Adiguna ma garan kartid sababta, maxaa yeelay saameyn kuma yeelanayso shaqadaada, ayuu yidhi. Waqti badan ayaad la qaadanaysaa dadka aad isla shaqaysaan, marka si fiican ayaad u baranaysaa. Kadib markii lamaanaha la isku arkay muddo 3 bilood ah, waa loo yeeray, isaga wuxuu hadal uga dhigay, kadib wax walba way caddaadeen. Markaas ayay shaqada laga tiray, balse gacalisadiisa lagama ceyrin shaqada. Xoogaa way carootay, balse wax ay ka qaban kartay ma jirin. Waa in aad sii socotaa. Lyon wuxuu sheegay in xilligaasi uusan jirin sharci rasmi ah oo diyaarsanaa oo kala caddaynayay isguursiga saaxiibada shaqo wadaagga ah. Go'aanka shaqada looga celiyay wuxuu ku tilmaamay in uu ahaa mid sabab la'aan ah, wuxuuna sheegay in intaasi ay u dhiganto fikrad duugowday oo caalamka soo martay. Maamulayaasha mamnuuc miyay ka tahay in ay jeclaadaan shaqaalaha ka hooseeya? Maya, haddii ay tahay waxa ay isku waafaqsan yihiin, ayuu yidhi. Ma dooran kartid goobta aad jaceyl ka helaysid. Haddaba maxay tahay sababta loo ciqaabayo labada qof iyadoo mid ka mid ah shaqada laga ceyrinayo? Haddaba israbitaanka aadanaha, sida laga soo xigtay cilmi baarisyo kala duwan, ilaa 4 ama 3 meelood meel xiriirada aan dhammaan waxay ka bilowdeen goob shaqo. Laakiin dabcan dhammaan dadka isla shaqeeya xiriirkoodu ma waqti dheera. Qaar waa xiiso, kuwana waa israbitaan keli ah, kuwa kalena hal habeen bay ku kala tagaan. Marka wax kasta ayay noqon karaan. Waxaa jiro kiisas heer sare ah oo la kulmay isbeddelka badan ee nolosha, taas oo ah marka israbitaanka aadanaha iyo habdhaqanka shaqada ay iswaafaq waayaan. Madaxii fulinta shirkadda samaysa qalabka casriga ah ee sirdoonka, Brian Kiznick, ayaa iscasilay sanadkii 2018 kadib markii uu jebiyey shuruucda shirkadda uuna xiriir la sameeyey mid ka mid ah shaqaalaha. Maamulihii barta socdaalka ee Brisbane.com, Darren Hudson, ayaa shaqada ka tegay 2016
kadib markii uu baaritaan la sameeyey lagu ogaaday inuu xiriir la leeyahay mid ka mid ah shaqaalaha. balse sanadkii 2009 madaxii shirkadda Aviva Andrew Moss ayaa shaqadiisii sii watay inkastoo xiriir culus oo isu tanaasul ah uu la yeeshay mid ka mid ah shaqaalaha oo horey uu u qabi jiray mid ka mid ah agaasimayaashii ugu sareeyay shirkadaasi, wuxuuna shaqada ka tegay 2012. isla xilligaasi waxaa taagnaa eedihii xadgudubka galmo ee loo haystay Harvey Weinstein oo ahaa soo saare aflaanta Hollywoodka, taas oo laamaha shaqaalaysiinta ay shirkadaha waaweyn ku qasabtay in ay ka feejignaadaan xiriirka dhexmari kara shaqaalahooda ee gudaha dalkaasi Mareykanka. si kastaba, Ben Wilmot, madaxa shuruucda dadweynaha ee macadka Charter ee qaabilsan shakhsiyadda iyo horumarka, waxa uu sheegay in tiro yar oo shaqaalaha ka mid ah ay sameeyaan xiriiro wax u dhima dhaqanka shaqada. inta badan dadka loo shaqeeyo waxaa ka go'an in si kale ay wax u wajahaan, ayuu yidhi. waxay sameynayaan shuruuc la xiriirta sharafta iyo xushmadda shaqada iyo ka hortagga handadaadda iyo faraxumeynta, kuwaasi oo dejinta shuruucda cad oo ah wax ka qabashada cabashooyinka la xiriira dhaqan xumida. haddii aad si adaga wax kasta u wajahdo, waxay noqon kartaa in aadan shaqaalahaaga aaminsanayn in ay si dad waaweyn ay u dhaqmaan, ayuu yidhi. jaceylka iyo horumarka shaqada haddaba maxay tahay? dabcan waxaa jira dana adag oo iska hor soo jeeda oo dhici kara haddii shaqaalaha aysan feejignayn. haddii mid ka mid a labada isjecel uu madax ka yahay qiimeynta, mushaar kordhinta, dalacsiinta iyo shaqogelinta, waxaa markaa jiri karo halis weyn oo ah qof jeclaysi iyo in shaqaalaha kale ay u arkaan eex. Rebecca Termy Gibson oo la shaqaysa shirkadda sharciga ee lagu magacaabo City of London waxay aaminsan tahay waxaa sidoo kale jiri kara xaalado ay shaqaalaha cusub ay dareemi karaan ee ah in maya aysan dhihi karin u soo dhawaanshiyaha qofka madaxa u ah, kuwaasi oo marka dambe keeni kara sheegasho xadgudubyo galmo ah oo ka dhan ah maamulaha shaqaalaha. joojinta xiriirka shaqaalaha ma ahan wax fiican, ayay tiri, balse in shuruucda loo sameeyo haddii xiriirka uu burburo, waxaa la sameynayo waa in laga fakaro.